boundaries حدود حدود حدوده حا املينا يعني هذا كدب ان انا نكون دونا يا سوشيال بوليس بوليسكو وحو الى ليا شرعيه الجيره قرن شرعيه ان قرنين يا بوليسكي الى ان لها ان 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 نقضان ربع ملا يو نو دقن اني نغا تهي سؤال بيغا تهي تاس ما دقن كينا اساس اه ما دقن حما جرتا او ميلان مركل يم دقن حما دقدميا جرتا مسي محيتها حتى الدين حمان ولا ديكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيار تقاني قاهو قيمة بلنان وان إن السلام السلام قالي أهكدب وحان إذن الله يكسر دوادة حلقة كلا إيه فيديو عصب فيديو قمان تو حواي حوغا فلوغ أه إيه حوغا وحواي شاكا أهو اسكو بجرا وعيرو شاكا نوان روين إذن الله وذاقو قصير ويقول عذن وان روين إنا إذن الله وذاقو هدو إلا هاي راهدو إن دابل سؤالنا ويكوشرا ماشي إن شاء الله هرتشيني إن سؤالها سكتشوها كرتين إيو دوحي فكرة أي واحد لا تهينا إلا سوى ذاك كرتين إن شاء الله تعالى وحن نرتشين يا خير إيو برواقو داو شو عنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بنا أنا حكو الدوغة مال قفصان مال أبرنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما ضحك عشان انت دور كان يرسل بس كده ما دور كان عشان انت دور كان دور كان بس كده دور كان دور كانوا علينا الا الا نروي وطن كلامه بس كتيرة مقال أبادية يا مقال the same spot مقال أول بقى نروي باديه وبادي سنة يا بير ليدي حول دقت هذه إيوه إندستريز كي إيوه أوربن لايف كي يا وقال هذا عصري سنيت هي تكنولوجي بي لدعي أسك لدعي أسكو هاي لدعي هذا أسكو هاي one of the things إيه مرو amazing كنت أحس كنا look دور كان عندي حمراء وجهي دي و وحنو صعدة يمكن أركض أنا ماشي أصعدة يا من القروح بضم بالإيدين وضع مانتا وإن شاء الله تعالى سورة وادة سورة وادة سورة وادة ما هي اللوك في عن good hiking هذا تلقى هسي عليسا مانتا أنا لكن سه hiking شفت بوها نالك أنا أصعد ده كارا يا إسلام رجنة travel vlog بان غمانت travel vlogger يا مثل روتين بوها هالليج Never mind. Day vlog. Mini vlog. I'm trying to speak the YouTube lingo here. Yeah, look at her YouTube. Baro ana ko hamba. Hey. Haye. Asla tirana mark countdown from 7. Because my safe yard. Masha sa ani shey dara mark. تدابا يا قرطي ماشا أصعدا سيده ناي سيده ما لح شان عفار سب سده لبا حال إبر هل كاسا أصع سعد يا نكسي شغلة كسي فيانا لأينا نقلا ميبا يوا look at that القف هيستو حاس يا قف هيستو حاس ما هو حتى القف عليه يا peace of mind يا go find your peace of mind please بس كحد هذا إنك ودك تدار هبت الأرض هذا الباقي قصو قرقرع ميسة بس كحد كنا شيء يا بوق بالقاع نور باقي قصو قرقرع شيء كذا إنك شيء كنا ما أنت حاسك قصو صنده إيه hold on السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سومالي محمدي يا بس كرت كاميرا يعني وريت شيء يعني تسمع أنا فريه و up close يا يا هلكس حفلين كتا forever معانا ايه معانا
macaanka ma qabato halkaas marka la soo fariisto waxay ku fiican tahay inaan waxba laga fikirin waxba laga hadlin just be in one with the nature inaad isku melantaan tadabur ah ku samaysid ilaahay awooddiisa samada bilowgana quruxda badan kor nooga haya raxa iyo deganaansho laga helo biyaha anyway break baan soo qaatay say dhahay breakna ma soo qaadanayn waxaan soo qaatay waxaan kaloo soo qaatay bugaagteeda anyhow homework yar baan ka gaarsiinayaa halkaas intaanan homework-gayga u guda galin iyo waxaan qori lahaa baan waxaan rabaa inaan idin sheego wax iga yaabsaday idinkana waxaa idinla tabla ii sheego aan ilaada mawduucu maanta wuxuu ku saabsan yahay laba shimbirood baan hal dhagax rabaa inaan ku dile wuxuu ku saabsan yahay boundaries xuduuda waxaan u malaynayaa ani hadda kadib inaan noqon doono ya social police boliisku wuxuu ilaaliyaa sharciyada jira qoran sharciyada aan qornayn ya boliiska ilaalin lahaa inaan noqdaan rabaa malah iyo kii hadduu ilaahay ku roon yahay qori lahaa malah dadka qaarkood xeer ma celiya waxaa celiya way baqaan maogta marka anyway boundariesku ku saabsan yahay sideeda banaanba waxaa jira waxyaaba sharciye qoran iyo sharci aan qornayn xuduudda qofka bini-aadamka hadduusan isagu xuduuddiisa u dhihin halkaa lagama soo gudbi karo wax aniga personal story wax dhacay weekendigan baa rabaa inaan ka sheekeeyo oo anoon si qoto dheer u gelin saan xoogaa ilays yar u siiyo dhaqan miyay naga tahay su-aal bay iga tahay taas ma dhaqankeenaa saas ah ma maxaan ku idhaahday ma dhaqan xumaa jirta oo meelahan marka la yimid dhaqan xuma dhacday miyaa jirta mise maxay tahay xataa diin xumana waa la dhihi karaa anyway anoo qof particular ah caynaynin tan inay khusayso qof walba in kale ha laii sheego diinteen horta waxayna faraysaa ayaa maanta isku dhex dhabqinaya hadalka iga raali hada waxaa jirta wax la yidhaahdo allahuma salli calaa sayidina maxamed wacalaa saxbi wasalam courtesy waxaa jirta wax la yidhaahdo xishood waxaa jirta wax la yidhaahdo allahuma salli calaa sayidina maxamed xeerin whatever call it whatever you want laakiinse maanta weekendiga hadda lasoo dhaafay waxay igu dhacay aqal hadii sheega dad baa soo imaanay anyway waxaa igu dhacay qof aanan garanaynin aqoon shaqsi ah aanan u lahayn loo asalaamu calaykum korkaas aan iska dhahno baas si aan caadi ahayn oo yaab leh intuu ii soo galay ya qofkaas dhiimaya waa nin waa naag waa saas waa sa kale maaha soomaali un buyanba intaas un baa idiin sheegay xawaare intuu igu soo galay oo saa buuq igu kiciyey oo maxaan ku idhaahdaayey xawaare igaga baxay buu wuxuu igu reebay fajiciso iyo ama kaad iyo afkale taag within one day less than 24 hours maxaan dhahay within few hours aan dhahay anigii marka meel baan faris wallahi I froze on my spot dad baan isku dayday inaan wacoon uga sheekeeyo waxay dhacay marka qofqof wuxuu dhahaa malaha qofkaasito wax kale danka lulahaa malaha saas ahayd malaha dhara malaha dhaqankeenna saa iskaa dadka yiri waa caadi meesha waddankeenna waxaan la joognaa meel banaan la imaanay minaamin qofba waxbuu yidhi ani laakiinse shoogii baa meel ifadhiisiyey salaadii duhur saddexdii barkii eeda ahoo meel fadhiyo salaadii duhur weli tukanin baa isarkay yaa waxa waaye hadalkaas sarbeebta ah ya waxaa igu kalifaaya dee waxaan diiday waxaan xeerinayaa ya privacy palasi maa lihi jiray qofka bini aadamka ah ceebtiisa astor baa lihi sama haddaad qof bini aadam ceebtiisa astor ilaahay kuma astoro marka saas awgeed waxaan rajeynayaa hadalkaas luqsiga uu ku jiray inaad wax uga fahanteen ta kale waxa waaye marka aan rabay inaan faahfaahin ku daro halkan waxa waaye diinta islaamka waxa horta waddankan waddamadan aan joogno westiga dadka reer qurbo waa isla arkeen waa isla ogtihiin waxay haystaan
dabeecado iyo khuluq ad marka qarkoo is dhahays dadkan islaamkii unba ka maqan ina la ilaha illa muhammad rasuulullah dhahan kaliya ayaa ka maqan maanta odayaashii habri xageysana baa ka maqan ma fahantay marka waxaad gudub iska dhubuqsi isdhexyaac iyo wareer ma jiro qof baad isbaranaysaa taxi waxbaa loo sameeya خصوصياتكيسي شخصية personal space كيسي personal space كو معه physical space كليا معه يا space كلا أرك كلا الأرك كلايا كليا معه وكان الأركين أوسو invading قف شخصية دي سوها personal space كيسي واتسو invade كريني سا مركا أنت قاعد إسكسو عدد إسكسو محن كرات كول إسكسو سعدي إسك الباب إسكسو كركر عدد وحاسو كلا تحس مركا واحد لقى في عيني هواي تلا بعض لقى في عيني هواي talawada waxa diinteenana clear message bay ka baxaysaa waxa lagu yiri qof markaas soo salaantid waa inaad u digtid u sheegtid ya haduu ku yiraahdo isna good time waa inaad ixtiraamtid hadii uu maxaan ku yiraahday hadii xataa aad gurigiisa soo gargaraacid ya oo uu kaa furo ilaa uu ku soo invite gareeyo oo soo gal uu ku dhaho soo gelin hana fiiraha qoraansan baa lagu yiri xataa sida ay dawaabidka ay diinteena noo samaysay laakiin annaan ku dhaqmeynin oo jaahilnimadana haysa ana garanayn ilaahay rabbi raxmaano taasoo annaan ku dhaqmeyn oo mid marka walaalayaalo macaanayaalo dad noocaas ah baan ugu jira annagoo sideedii oo kale haddaan ama waad shoogi ya wixii markuu meel uu kaaga kaasoo abaare aada garanayo ama waad shoogaysaa ama ruud baa noqonaysaa ama waxun marka sidee xero loo xagtaa ilkana loo nabadgeliya dee waxaa waaye inaa halkaasoo kale lasoo fadhiisto la dhaho please respect the unwritten social rules ya dabo hadii marka qofku is garanayay waxa la yiri doqonto haday tagbaalay hadii waxa taglay ama usha waxa la yiri agteeda lagu dhuftaa garanayay lagu dhuftaa ayada laga soo jiida marka hadii marka uu qofka boundary baan ka hadlay maanta hadii uu boundaries kaaga qofka uusan the normal social rules ka jira iyo waxyaabaha caadiga ah oo dhaqanka wanaagsan iyo xulqa wanaagsan uu asuuga qofka garan waayay ya in a root noqo wallahi billahi hooyada ma hadalkan ka haya in a root noqotid ya de shaqada ma in a ku arkaan hadalka dhaysid root u arkaan de shaqada ma ya inaad ku tiraahdo sorry it's not a good time for me to talk on the phone now let's say saahibta walaasha walaalka ayayda eedada qofka haduu san ixtiraameynin xuduudaada ya een hadaad ku tiraahdid hada adigu u sameysid marka boundaryska waxa la yiri haduu qof hadaan boundaries sameysanin xuduud hadaan sameysanin people will make xuduud for you ma fahant marka hadaad qof ku tiraa walaa hadaad qofka ku dhihin hadaad tiraahdaa miskiin tahay yaa sideedo kale een aad ku dhihi karin dadkii aad marka qof aslaa qof walbaba yaa ka dhageyso ama la hadal ama waqtigaaga sii ama wax walba u samey hadaa isleedahay yaa deejid yaa fagaare iska dhaafjide airportka ma aragta diyaaradda fagaareeda bagxadda aho foreverka ah baa lagaa furanayaa ma fahant marka my message to you waxa waaye inaad aada ka xumaanin way ku dhibi aad ka xumaan oh my goodness baad isdhihi maxaan sameeyey baad isdhihi ya walaalayaalo ya iska tabatimid baashi alxamdu lilah wanicm n waxa waaye maxaan sameeyey baad dhahaysaa soo ma laakiinse waxaa lagaa rabaa inaadan don't feel sorry yeah it's for your own good for the greater good but also many sahas marka xuduudada samayso doqonku hadduusan usha marka dhinac isku dhufid garan waay kaga soo jeed bimacnaa ya hadduu ku garan waay ha waan yara mashquulsanahaye ha maxaan ku dhahday maalinta ka dhigaysa maalin labaad dii hadana kugusoo celi maalin saddexaad dii udhir waqtigaaga ilaasho please nobody is gonna respect your time for you aniga isla hadloof first and foremost and marka no wasting of time iyo energy badan dambe marka mawduuca maanta xalqadaas yaroo gaaban oo isku jarjarka ahoo vlog laho dhinac walba leh maanta waxaan rabay inaan la wadaago uun waxa iga sfajiciyey sidii jini sheeka waxaa hadda kahor laiga sheekeeyey waaga yaradeen reer baadiye ayaa waxaa dhacday martibaa u timid martidana dee dhaqankeenna wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa reer baadiyaha waa lasoo dhaweeyaa iyo martida waa lasoo dhaweeya baan ujeedaa martidii bay soo dhaweeyeen way u gugleen farxal bay u dooneen farxalkii bay u keeneen cuntada intay ugu maqnaayeen yaa ayay farxalkii sii cabbeen
way soo noqdeen cuntadii baa la keenay walba waxaaska kale intay ugu maqnaayeen ba waxay nuq ka sii siiyeen way sii baxeen haddana farxalkay intay ugu maqnaayeen mise alaabtooda way duuduubtoona waa baxeen jidkii ka qaaday jinni buu ahaa waay marka sheekada waxay ahayd jinni buu ahaa wixii halala ord buu kasoo galay hebla br wixii dhan ba isku wada qulaabiyey horuu kasii cararay wixiis intuu duuduubta raartay sheekadaas yaa maqlay ii soo sheega commentiga kasoo qara marka sheekadii weekendigii la soo kulantay wallaahi waxaan ku sifeeyaa uun sheekada qoladaas jinniga ah anyway dhaqankeena miya maxaad u aragtiin maxay idanla tahay xuduudda see u samaysataa do you feel bad haddaa qof ku tiraahdid walaalow ma ka xumaataa mise kula xumaataa adaad ku tiraahdid it's not good time for me now qofka duugsoo waco qofku doonma ha ahaadee qofka adduunka ugu jeceshay xataa duu yahay iyo qofkii kale mase do you find difficult boundaries inaad samaysatid xuduud inaad samaysatid yeah if you do anigoo kala taa horta yeah we are two laakiin anigu waan ka shaqaynayaa arrintaas I'm working on it wallahi I'm working on it ilaahay subxaana watacaala waan ka baryay qofka alxamdulilah situationkaasoo kale mar dambe inuusan sii socon inuu soo afjarmo waxaan rajaynayaa inuu ilaahay ii aqbalay waayo science-ka amaba astaanta waxay muujinaysaa ya inuu saas ay noqoto almuhim waa idin salaamayaa hadeertana marka waxaan kusii jeesanaya wax akhriskaygiiya ha idiin macaanaato maalintiinu assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu iskana sii daawada jeernigeygii yaraayan duurka soo marayoon maxaan ku idhahdaa eebihii ku macaansada insha allahu tacaala duurkaas bakta mujidiin waxaan oo dhan indha daraan darba isku bedeli doona mar dhe subxaana allah halkaas like literally marka gurigaaga kasoo baxdid norway osloona deganaha anagu tuulooyinkana kaba sii daran waxa waaye mirihii sida blueberry blobat iyo strawberry maxaa lahaa skafod fawaakihdaas de af soomaali ma aqaan wax nagu dhahee soomaali inay ka baxaana maba aqaan but literally halkan ka goranaysa halkanaad ka goranaysa baaldiyaad iyo sakeelaad buuxsanaysa bilaash ya ilaahay muxuu noo nimceeyey alxamdulilahi rabbilcaalamiin tan iyo tu kasii darna dhulkeenni way taalla ilaahay nicmadana tus ya marka hiking baan maanta usoo baxay dadow waxaan isiri maskaxda markaad shaashada saa u eegeysa wax qoreysa wax akhrinaysa waxay u baahan tahay little bit of refreshing ma fahanteen marka ardayay waxa waaye take a break from the books oo banaanka usoo bax dabiicada aada any kind of dabiica ah sitiin doesn't matter ya ubaxa reer baadiyo reer magaala inay waxaad ku garanaysaan utaqaana ya duurkii meeshaad maraysid waa isku duurku waa isku wada egyahay dhirtu iyo jiqda iyo duuxu isku wada egyihiin geeduhu isku wada egyihiin haddana saasay tahay somehow you find your way inkastoo dee maababkooda qorqoran yihiin science ku qoran yihiin ya laakiinse maba u baahnad inaad waxaas fiirisid jirkaaga maskaxdaada compass ku ah marka fiiriyaya luuqaan waxaa iigu dambeysay last summer meelaan ka jiqdan isku wada egtahay soo ma sug marka marka waa kanaa fiiriya sanku neeflama maray waxaa laga yaba waxoogaa markaan socda qof yaro ay lugeysiinayay qof yaro ordi doona inaad arkito laakiinse waxaan idin tusi rabaa sa isku wada egyihiin luuqaas iyo luuqaas way isku egyihiin yet you kind of know which luuqaa ka dhacaysid isku wada ekaan doonaan laakiin marka maskaxay saa u socoto meesha kaa xigto maskaxdaada subxaana allahi alcaliim la socoto norway waxaa waaye degaan deg buur dhagax iyo waxaa waaye amazing nature inda darandar weeyaan laakiinse yaa in yar mooyaane dadkeena mataqaana iyo dad badan oo lamid ah ma ka faa'iidaystaan rejos ama guryaha isku wada buusaan ama maxaa lihi jiray ras magaalaha miya lihi jiraa bay wada aadaan ya i don't know wax loogu sheegay
jacket cheap ah maan maanta idin hayaaga yaabisay marka waxaan ila bal umada dhan kala soo fogo oo jaqlas la gal jaqlas yaab kale ma fahantay dadu idin sheegay halkaas aan ka soo degay kowdahay jeep laamigaas ma soo dhacay laamigaas baabuurtii dadku way wadaagaan laakiinse waxaa ku xiran isbaare yar baa halkaas taalo whatever that means isbaare maa ladhahaa mise boom baa anagu dhahnaa anyway barrier ya si baabuurtii deesan iskaga soo qolqolin baabuur ay ogoliyo baa soo geli karta si aysan u noqonin trafficked anywho ma maqlaysaa سبحان الله او ماي جاد هلا معانا ياي ذا ساوند اوف ات معانا ياي معانا ياي يا واو واتر فولكاس دوحة مي على الهاب سمان اي ثينك فكاس فكاس صعبة dhagaha u roonaa oo maskaxda u roonaa oo qalbiga u roona saxaabey warku mahadsantihiin videoga inaad qaateen hadaad dhamaysateen iyo haddii aad sidaa dhaafiseen iyo haddii kaleba waxaan rajaynaya in idin cajabiyey meeshan waa meel buur ah iyo xeeb ah iyo inuu leyd iyo waxay doontaha ahaatee waxa waaye meel samarka lagu soo dabaaltmaabadkaaydin ka sheekeyna wakaasa waxa waaye restaurant yar baa halkan ku taalo i think inay soo bixi doonta mar dhow